oo ka hadashay horumarka laga gaaray wadaxaajoodka ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista ee xamaas iyo israel ta koorka lagu hayo muslimiinta mareykanka oo laba jimaarmay intuu socday dagaalka kaza iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka oo dalbaday lacag dhan hal bibic lix bilyan oo dolar od wanagsan daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo oo shakaal t v nairobe idinka imanaya haatana kusoo dhawaada iyagiioo dhamaystiran aynu ku bilaabne takoorka laga haayo muslimiinta mareykanka ayaa laba jibaarmay intii uu socday dagaalka kaza waxa uuna kordhay boqolkiiba sideetan saddexdi bilood gudahooda dhinaca kalena tirada muslimiinta mareykanka ayaa sare u kacday sida lagu ogaaday cilmi baaristii u dambeysay ee la sameeyey محمد بيحي أي أي نودي ياري تيرا كوبكا عباشو ينكا تاكوركا إيا نعايبكا كاردنكا مسلمين تا قدها مريكنكا إيا كوروكا عاي إلا إيا بقل كي بسي ديتن بقل تانيا بلو جيد دولانكا إسرائيلة مريكا قزا سيدا وشاعكا قاداي قولاها حليلكا مريكنكا إيا إسلامكا كير مالين تي سنين تي تدكا ودوضا حقوق دا إيا شيغا إيا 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 كوردين هيراركا إسلام نعايبكا سيدا لغو شيغا وربحين إسوس آرتي وكالا دوارركا ee walaaca dhaliyay waxaa ka mida toogasho saddex arday oo asalkoodu falastiiniyiin ahaa bishii nofembar ee sannadkii labada kun iyo saddex iyo labaatanka iyo weliba dil mindi lagu dilay ilmo lix jir ah oo asalkiisu falastiin ahaa bishii oktoobar golaha xidhiirka maraykanka iyo islaamka ayaa sheegaya inay heleen in ka badan saddex kun iyo shan boqol oo dacwooyin ah saddexdii bilood ee u dambeeyey ee sanadkii labada kun iyo saddexiyo labaatanka sidoo kale golahu wuxuu helay cabashooyin ku saabsan takoorka shaqada falaldambiyeedyo iyo weliba dhacdooyi nacayba wakaalada wararka routers ayaa tilmaantay in dowladda maraykanku ay dhowaan soo saartay awaamir dhanka ammaanka ah oo la xidhiidha bulshooyinka ku salaysan caqiidada diimaha xilli nacaybka muslimiinta iyo yuhuuddu ay sare ukaceen wasaaradda cadaalada maraykanka ayaa isha ku haysa hanjabaadaha isa soo taraya ee ka dhanka a yuhuudda muslimiinta iyo falastiiniyiinta ee ku nool mudgudaha maraykanka madaxweyne bayden ayaa cambaareeyay yuhuud nacaybka iyo weliba islaam nacaybka dhinaca kalena waxaa sii korhaya tirada dadka muslimiinta ah ee maraykanka waxayna ku jiraan kaalinta saddexaad marka laga reebo kiristaanka iyo yuhuudda sida laga soo xigtay cilmibaadhistii u dambaysay dalka maraykanka waxaa ku nool qiyaastii afar dhibic shan milyan oo muslimiina taasoo ka dhigan qiyaastii hal boqolkiiba tirada guud ee dadka dadka muslimiinta ayaa sidoo kale si aada ugu baahsan gobolada maraykanka iyada oo gobolka mishigan virginia iyo arizona ay kamid yihiin meelaha ay muslimiintu aada ugu badan yihiin y sameytay xarunta cilmibaadhistaee pw rssharr ayaa saadaalisay in tirada muslimiinta maraykanka ay gaadi doonto siddeed hal dhibic milyan ama laba dhibic hal boqolkiiba tirada guud marka la gaadho sannadka labada kun iyo kontanka taasoo ka dhigaysa islaamka inuu noqon doono diinta labaad ee ugu weyn dalka maraykanka ciidamada suudaan iyo kuwa kasoo horjeeda ayaa dambiyo dagaal ka geysanaya daafuur sida uu sheegay madaxa dacwad ogaha maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ee i c c da fahiime ibraahim ayaa warkan jigjigi inooga soo dirtay ciidamada sudaniyo kuwa ka soo horjeeda ayaa dembiyo dagaal ka geystay gobolka darfur sida uu sheegay madaxa dacwad oogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee i c c crim khan ayaa bilaabay baadhitaanka dembiyo dagaal oo ku saabsan iska soo horjeedka ka soo cusboonaaday bishii luulyo isniintii waxa uu sheegay golaha ammaanka ee qaramada midoobay inuu leeyahay sabab uu ku rumaysto dembiyada lagu dhisay heshiiska rom inay ka dhacayaan gobolka galbeedka ee xasiloon xaaladda darfur waa mid aad u xun marka loo eego mitir kasta rom stitut ayaa aasaasay i c c sannadii laba kun iyo labadii si ay u baadhto xadgudubyadii ugu xuma ee adduunka oo ay ku jiraan dembiyada dagaalka dembiyada ka dhanka ah ee aadanaha xasuuqa iyo dembiyada gardarada ah waxaan uruurinaynaa qalab macluumaad iyo caddaymo aad u muhiimsan oo khuseeyo dembiyada gaarka ah haan ayaa yihi sidaasi dagaalka u dhexeeye ciidamada qalabka side ee sudaan iyo xoogga taageerada deg dega ee ars f ayaa bishii abriil sannadii hore ee dagaalka ahaa da ee ugu dembeeyey dhashay colaad soo jiidatay in ka badan labaatan sano howjadihii ugu dembeeyey ee rabshadda ayaa sababay in ku dhowaad kalabar afartan iyo sagaan milyan oo qof oo reer sudan ah ay u baahan yihiin gargaar يضو إنك بدن تضبع بعشان مليان أي كبرا كعين قرمد مدوبي يا إن إلا بيه تبان هو قفل dhammaadka sannadii laba kun iyo labaatan iyo saddexda balse tirada dhabta ah ee dhimashada ayaa la rumaysan yahay inay intaasi ka badan tahay khaan oo dhowaan booqday xeryaha qaxootiga ee dalka jaarka la ah ee jad oo ay ku jiraan tobannaan kun oo qaxooti a oo ka yimiday daarfur ayaa ka hadlay cabsida laga qabo in daarfur ay noqoto xaqiiqada la ilaawey wuxuu ku booriyey dowladda uu hogaamiyo milatariga sudan inay siiso baarayaasha i c c fursadooyin gelitaan badan ayna ka jawaabaan soddon iyo shan codsi oo gargaar ah sudaan waxay gashay fawdo bishii abril ee lasoo dhaafay marka ay xurguf muddo dheer soo jiitamaysay ay u dhexaysay milatariga oo uu hogaaminayo generaal cabdilfataax iyo r s f oo uu hogaaminayo maxamed xamaad dagaallo ay ka qarxeen waddooyinka caasimadda ee khartuum iyo goobo kale rabshadaha ayaa ka socday iska horimaadkii hore ee bilowgii labadii kun iyo saddexdii markii qowmiyadaha kasoo jeeda saxaraha afrika ay bilaabeen jabhad hubaysan iyagoo ay ku eedeeyeen xukumadda ay carabtu u badan tahay in khartuum dowladdii uu xilligaasi madaxweynaha ka ahaa cumar al bashiir ayaa ku jawaabtay duqeymo xagga cirka ah waxaanai sii daysay maleeshiyada kooxda difaaca caanka ah ee loo yaqaano janjawiid kuwaasoo ku eedeeyey dilal iyo kubsi wadareed ilaa saddex boqol oo kun oo qof ayaa la dilay laba dhibic toddoba milyanna waxaa laga saaray جريه هذي هالشي سيا عالمي يعيد ما نبض إلى علنتا لها الجمع يجي سيا يحكمين لهاين ربش ذها لبعتن تنكي سنة إلا صور دافي سنة دي اللي بكون إيه شنتي يو إن سي وحي حالة الدار فروج بسيا إيه سي خان أيه شيء إن محكمة ده أيولي لا أمر كؤاد دنهين لبعرض دم قبل كا دولة دا قدر ياك هذا شاي هور مركا لغا غاري ودا حاجود كا اسداف حماس اي وليبا ازرايل مركا لا محمد بيهي ايز الوزارة قدر اهنا وزير كاريما ها ديباد شاق محمد بن عبد الرحمن الثانية يا شاقين قولا لغا غاري ودا هادالا دي كدعي عاصمة دا فرانسيس كي باريس كاسو كساب سنة هشيس محابيس اسداف سو او مراكو حا وحسك عابين تا فلسطينيين تا ايا اسرايل ساقو عرب كا كواد مر strday wa uh, good progress madtotwuxuu uh, uh, intaa ku daray intii lagu guda jiray fadhidooda oo ka dhacay golaha atlantica isniintii in qatar aanay qeybka ahin khilaafka jira wuxa kaleuu sheegay in dowladda qatar ay u dhaqaaqday markii igu horreysay si loo sii daayo maaabiistaral wuxuuna sheegay in diblomaasiyadu ay horay ugu guulaysatay inay soo celiso boqol iyo sagaal maxbuus dabayaaqadii bishii nofembar ee lasoo dhaafay ka hor inta aanay arrimuhu qaadin waddo aada u adag marka la eego shuruudaha xamaasay ku xidhay dubilaabashada wadaxaajoodka ra-yisal wasaaraha qatar wuxuu tilmaamay in kooxdu ay u baahan tahay in gabi ahaanba la joojiyo dagaalka kahor intaaan la bilaabin wadaxaajoodka laakiin waxaannu aaminsannahay buu hi in aanu u gudubnay marxalad horseedi karta xabajoojin joogta laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey n xaaladdu aanay macnaheedu ahayn in heshiis deg deg ah la gaadho wuxuuna sheegay in dowladda qadar ay soo jeedintaasi u gudbin doonto xamaas iyagoo ka rajeenaya inay ogolaato dhanka kalena xogeyaha arrimaha dibadda ee maraykanka anthonia blincon ayaa sheegay inuu kala hadlay raisul wasaaraha qatar iyo wasiirka arimaha dibadda dalkaasi intii uu socday kulankooda shalay dadaalada socda ee lagu sii deenayo la haystayaasha iyo in la gaado heshiis la ballaadiyo blincin wuxuu ku daray shir jaraaid in soojeedinta la soo jeediya ee ku saabsan maxaabiista kase ay tahay mid xoogan oo lagu qanci karo iyo inay jirto heshiis weyn oo ka dhexeeya wadamada ay khuseyso taas oo muujinaysa inay jirto rajo guulaysiga dadaalka la sameeyay dhankeeda xamaas ayaa ku celisay in maxaabiista la iswadaarsanayo ay ku xidhan tahay joojinta dagaalka khaza iyo kabixitaanka ciidamada israeil ee marinka khaza saddex ruux oo ajaaniib ah kuwaasi oo kunool dalka jabaan ayaa dacweeyey mas-uuliyiinta dalkaasi kadib markii ay ku eedeeyeen inay isirnacayb ay ku sameeyeen markale fahiima ibraahiim saddex qof oo ajanabi ah oo ku nool dalka jabaan ayaa dacweeyey mas-uuliyiinta dalkaasi kadib markii lagu eedeeyay isirnaceybnaay ku jiraan dacwadoogayaasha ayaa sheegay inay dhibaato kasoo gaartay su-aalo dhowr ah oo ay boolisku ku weydiinayeen muuqaalkooda tani waa dacwaddii ugu horreysay ee ka dhacda da dalka sida uu sheegay qareenka raggu master zeyn waa baakistan balse haysta dhalashada jabaan waxa uu ku noolaa muddo labaatan sano ah waxa uuna dhigan jiray dugsiyo si fiicanna waxau ugu yaqaanaa ku hadlista jabaaneyska lix iyi labaatan jirkani ayaa shir jaraa'ido u qabtay isniintii ku sheegay in marar badan loo joojiyey su-aalo la weydiiyey oo ay baadhaan boolisku sidoo kale mid ka mid ah dacwoodayaasha oo asal ahaan ka soo jeeday hindiya si joogto ah u deggan jaban ayaa ku andacooday ini booliisku su-aalo ay weydiiyeen ugu yaraan toddobaatan jeer tan iyo markii uu yimiday jabaan labadii kun iyo labadii waxa uu sheegay in uu hadda ka fogaaday in uu baxo maoris oo ah afrikan maraykan ah oo si rasmiyah u degan jaban ayaa waxa uu sheegay wargeyska in sidoo kale la weydiiyey su-aalo badan oo ay weydiiyeen dadka jabaan saddexda nin ayaa dacwadooda ka dhanka ah hay-adaha booliska qaranka dowladda magaalada tokyo iyo dowladda hoose ka gudbiyey maxkamada degmada tokyo waxay ku soo beegantay dood cusub oo ku saabsan waxay ka dhigan tahay jabaneska markii model u dhashay ukrein loo caleemo saaray mirs jabaan toddobaadkii hore halka ay u arkaan guusheeda inay tahay mid u janjeedho kala duwanaashaha qaarka kalena ay yidhaahdeen inay tahay ms jaban bishii december laba kun iyo labaatan yo ko safaaradda maraykanka ee tokyo ayaa uga dhigtay muwaadiniinta laga shakisan yahay inay ku xadgudbeen booliska jabaan safaaradda maraykanka waxa ay sheegtay warbixinno sheegaya inay ajaanibta ay joojiyeen oo ay baareen booliska jaban kuwaas oo looga shakisan yahay inay yihiin isirsooc mahadsanid <muchos> fahiima tababar kor loogu qaadayo garaadka saxafiyiinta dowla deegaanka soomaalida ayaa maanta magaalada jigdiga ka qabsoomay agaasinka waaxda dabagalka iyo warbaahinta casriga ah ee xafiiska warfaafinta deegaanka soomaalida bishaar maxamed xuseen ayaa ka warbixiyey ujeedka uu tababarkani xambaarsana masantahay sidaad agga ku arkeysay waxaynoo socday tbabar yulan yarodhirgeliah

أجندة لو دي يعني تنبهين لكن أي تصاران أجندة يالك <سؤال> أما هل أي أبوران أجندة يالك لو دوت أو برشدة وحترول برشدة نديسيس إيو إن أي كيف مرن ويا حفظوا هاي الدور كصحافة دايلا أما ح متغنا أود الصحافة دايلا هاي بنوب هاي صحافة وحنا ويدستا وحنا ويدمسا this عادية marka in warbaahinadana kala duwan aan ku dhiirigelino shaqooyinka fiican ay bulshada u hayaan korna loogu soo qaadayo shacabka mataqaanaa muuqaalka guud ee deegaanka deegaankeedna soomaalida fikerka laga aaminsanaa shan sano ka hor iyo fikerka maanta laga aaminsan yah kala duwan yahay fikerkaa waxa badeleyna wa kal ma waa warbaahinta marka warbaahinta iyagoo markaa awooda warbaahinada isticmaalaya kow inay bulshada dhisaan

xildhibaanka laga soo doortay degmada ijaara ee deegaanka gaarisa mudane cabdi cali sheekhow ayaa daah furay kulan looga hadlayay barnaamijka la dhaqangeliyey ee uu mudanaha ballan qaaday sanadkii hore kaasoo ahaa in dhammaan iskuullada sare ee degmada ijaara tacliinta bilaash laga dhigo mudanaha ayaa sheegay in barnaamijkaasi uu si fiican u dhaqangalay islamarkaana ay la socdaan xaaladaha waxbarasho ee degmada isagoo u mahadceliyey dhammaan saraakiisha tacliinta ee dhexda u xirtay in arrintaasi la dardargeliyo waxaankukulanay gais lnmark ilahbaanumahadcelinaynaa waxaan ka hadlaynay arintii aan soo jeedinay oo last year aandhahnay freeseondychtud hlrship

annagana waxa aaniga balan qaadna waan oofinana insha allah ilaahi aduu yaraaha waana oofina sofa hadda sanadka labaadaan gelanaa soo dhib ma jiro everytin is ok waana mahadsan tihin mahad qaalina maxaan u celinahayaa dadka maaragtay principalyaasha district education officers tac subcounty iyo o tvet dadka la shaqeynayo oo mart walaalaheeya waxaanleeyaha aad baa u mahadsantihiin anigana waa nigi garab taaganahay xildhibaanka ayaa geesta kale ugu baaqay dhammaan ardayda ay ka maqan tahay shahaadadooda iskuulka sare ay haatan heli karaan kadib markii u xaliyey qaraamaadkii lagu lahaa ardayda ama ka hor taagnaa inay helaan shahaadadooda waxbarasho ee iskuulka sare dadkii maxaan leenahay ka boga sannadii hore oo ijara constituency ka boga xaji gaals shuuriye huluqo boys huluqo galls iyo county mix

waxniga hortaagan ma jirto waaan ka hadlaa sanadihii soo horeen la soo dhaafa ayaan ka hadlaerysuguud ahaan warka habeenimo ee shakaal t v nairobi idinka imanaya intan ayaan kusoo gabagabeynaya anigoo xabse maxameda ayaa halkan idinka aqrinaysay aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga waxaan idinkaga tegaasidaasiyo nabadgelyo